xisbiyada waxaan ogeysiinayaa maanta in ay ururadii ay yihiin run aanay ahayn dhalanteed. Waqtigii xisbiyada 10 sano uu dhammaaday, Soomaaliland waxay u baahan tahay inaynu fursad hoggaamineed siino dhalinyarada iyo isdhexgalka Soomaaliland uu run noqdo. Balanteena waa Soomaaliland oo mid ah. Dhulka walbeed oo lagu dhawaaqay 13-kii bishii Maarj sanadkan aynu ku jirno, jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan goboladeeda hal maalin iyo hal saac lagaga wada dhawaaqay. Inaan maanta ergooyinka halkan fadhiya uga mahadnaqo ilaa iyo maalinta shaqooyinkii taageerayaasha ururka iyo hawlgalladu ay soo wadeen, waxaan leeyahay geedigii hayaanka weli waynu bilownay, laakiin faray kama badnaa. Waxaan leeyahay saqula kheyr waxaad qabateen, waxaa loo dhimana waynu qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobo iyadoo oo halkan ajendaha maanta inoo yaala aynu ku socon doono, inaan maanta halkan shirkeena labada casho socon doona, aan ka idhaahdo kelmaadkii uu siyaasadeedka waaberi aan afkiisa ku haya ku hadlaya oo ah guddoomiyaha kumeelgaarka ah, inaan maanta ka idhaahdo qodobo ku waafaqsan siyaasadda iyo umuraha loo asteeya ama loo asaasay urur siyaasadeedka waaberi. Soomaaliland wixii ugu adkaa wasaaradda loo dhiibay boosaha iyo isgaarsiinta laga dhigay wuxuu ahaa isku xirka alaabtii oo daxalaysatay halkaa taala ayaa wasiirka laga dhigay. Ilaa maanta isku xirka dowladdu isagu uu fuliyey ee uu isu xidhay wuu qabtay. Alaabtaasaad haysaa keeyii waan keena 6 bilood gudahood ku sugan kambanigii baanu la hadlay, alaabtiiba waa laga bedelay wixii cusbaa. Waxa uu sheegayay inuu iska leebeeyay ha u qaadanine ragga tartamaya maanta ee madaxweynenimadiiba u tartamayna isagaa ugu yar ragga kaloo dhinway waaweyn. Laakiin annagu waxaanu sii bal haddaa golo tegaysaa nin dhallinyaro oo fishan iyo ambisan leh meesha geeyay. Aad baan u aqbalyaynayaa hoggaanka waaberi oo intii aan oran lahaa wasiirka waxay yidhi xildhibaanadii iyo raggii iga horreeyee anugu maanta waxaan u kacay hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaanaa rajaynaynaa xisbiga soo baxa ee ahlaaftiisa fuliya runtii inuu xisbiga noqdo, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha ama aasaasaha urur siyaasadeedka waaberi saaxiibkii Cabdirasaaq oo ku dhiiraday inuu jabiyo dabarkaa adag, oo ku dhiirado inuu maanta hoggaanka dalka guri ka galo. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan kugu hambalyaynayaa hankaaga. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyadoo Soomaaliland 13 sano aynu joognay in maanta fikir ka duwan fikradii hore Soomaaliland ku dhaqmaysay halkan maanta aynu awo Cabdirasaaq ku curiyey oo ah in qabyaalad laga tago. Waxaan qirayaa maanta runtii anigu waxa buura baan ka yimi, waayo wada garanaysaan shalay baan oday isku dhimay Rice Hotel. Odaygaas waxaa ilaa 75 wuxuu yidhi 3 doorasho ma codayn, kaarkiina waa haysan, maxaad u codayn weydo wax damiirkaga kor soo qaada oo ku dhiirado ayaan waayey buri wax qabyaaladu ka sheekaynaya. Laakiin habeen dhowaad baan media ka maqlayay nin aan USB isku nahay baa urur noo furay. Badanaa waxaa laga hadlaa Sami Qeybs hee awlan hogaanka dadka way soo qabteen oo daah eyaalay dadka sidiisina ka xukumi Hargeysa maanta musadixa baa tirsisna wakaas waa tirinaya bur calabo jeelba soo qabatoba nacad raxmaantuur buu ahaa, marna wuxuu ahaa maxuu haysiiraayo hee saaxiib way soo qabatay oo maxamed xaaj ibraahim cigaal baad ogeedeen halku dalka kala soo dabaasha. Maanta sooli saaraan xaq buu leeyahay. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliland qurux badan, Soomaaliland la wada leeyahay, Soomaaliland run ahaantii waxa weeye bilaa qabyaalad ah baa loo baahan yahay. Saas darteed
ورسياسات كوابري وحيدين كبا وحيد وقبا هنيا هاي بوشدة سومالان ودان من درف إلى درف من جيد إلى قلة وحيد وقبا هنيا هاي عد وقبا هنيا الله سيدي عبد الساد مركي وزير كاها وحيد وقبطي وحان قدر ياهون شكتا هاد وبرنارن بريه قلبيت بحامنتي إحاس لي لهدنا يحبلو دوه دوهير كاكو قرسي انتو زيرو كصوب العرب waxa kale iyaduna jirta ururka waaberi oo muddo yar isna abuurnaa de in maanta uu taagan yahay safka ugu horeeya ee ururadu soo baxay ee dadka bariga deega waxaan leeyahay oo gobolada la tilmaamayo sanaag iyo soo iyo buuxdle isdiiwaan galiya sidaas aqoonku qofku jecel yahay ku dooran kara kii uu diiday yahayna ku ridi kara لكن هؤلاء ولا هؤلاء وحبة المسترش وحلا يا الاستواء قليو أمتنا على قمة نقضهم انت أسبان فريا